وموقالك سادالينتا عيارته وهذا تطبات كان هراوين داود السادالي عيارته حساب بدن دحمري دونتو كوحاها مانشستر سيتي iyo sidoo kale Liverpool kuna guuleyso lacag $30 adigoo raacay shuruudaha ay tilmaamaha kor ku xusan aan ku bilaabo sidoo kale aan u soo daadaga falanqeynta ciyaartada xiisaha badan Anfield Road wuxuu caaw martigelin doonaa mid kamid ah kulamada ugu weyn sidoo kale ugu xiisaha badan ciyaar adag oo dhaxmari doonto kooxda Liverpool oo soo dhaweyn doonto dhigooda wiilasha uu hogaamiye Pep Guardiola Sky Blue ama Manchester City waxay doonaysaa in dabcan hogaanka horyaalka ay u tartanto markii afraad oo xiriir ay ku guuleysato halka Liverpool ay doonayso koobkan inay ku macsalaamayso macalinkoodii weynaa ee Pep Guardiola muddo 9 sano halkan soo joogay galabta ama caawa waxay dhaxmari doontaa ciyaarta ugu xiisaha badan horyaalka dhinaca kale geeska kale taageerayaasha kooxda Arsenal gambara ayaa u yaala waxay daawan doonaan labadani kooxood hadii isku kurfaan dan ay ugu jirto balse midkood hadii badisa Gunners-ka iyagana hardan kale dagaal kale ayaa sii sugi doono labadani kooxood waxay wada ciyaareen 193 jeer 94 jeer kamid ah waxa badisay kooxda Liverpool halka sidoo kale 47 jeer ay badisay kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoona 52 jeer ay barbar galeen kulamadii ugu dambeeyay wada ciyaareen 5 kulan ay ugu dambeysay hadii aan eegay ciyaareen labadani kooxood laba kamid ah waxa badisay City laba kamid ah waxa badisay Liverpool halka sidoo kale hal game barbar ay galeen gamekii ugu dambeeyay labadani kooxood dhaxmaray waxay wada ciyaareen 25 November waxayna ahayd ciyaar xiiso badan oo soo gashay 9 saac bargalabnimo iyadoo gamekaasi ku dhacay garoonka kooxda Manchester City ee Etihad waxaana lagu kala baxay gool iyo sidoo kale gool oo labada dhibco ay ku heshiiyeen hadii aan u soo daadago ciyaartooyda labada kooxood ka maqan iyo safka ciyaartooyda laga weyn karo ay warbaahinta maanta qorayso waxa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alisson Becker oo muhiim u ah kooxda Liverpool iyo sidoo kale Joe Gomez oo Liverpool muhiim u ah Thiago Jaito iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Joan Matip ayaa liiska dhaawacyada kooxda Reds dabcan ku jiro dhamaan waa laga weyn doonaa squadka ama safka kooxda kubadda cagta Liverpool waxa soo laabtay xidigii weynaa ee dabcan reer Masar waa xidiga Mo Salah wuxuu kulankan qayb ay ku noqon doonaa iyadoo la filayo in ciyaarta qaybaha dambe uu soo galo balse dooqa macalinka uu leeyahay haduu doono ku soo bilaabi karo dhinaca Manchester City hadii aan eego ciyaartooyda dhaawaca safkan laga weyn karo uu kamid yahay Doku waxa la tilmaamayaa dhaawac inuu qabo balse kulankii ugu dambeeyay kooxda Champions League ay ciyaaraysay waa la nasiiyay oo waxay u baahan tahay in kulankan uu ciyaari karo balse warbaahinada qaar waxay tilmaamayaan Doku in dhaawac uu ku maqan yahay halka sidoo kale Jack Grealish muruq ayuu ka dhaawacan yahay oo muddo ayuu soo dhaawacnaa kulankan waa laga weyn karaa sida warbaahintu ay qortay Matheus Nunes oo kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City xiddig kale muhiim ah kulankii ugu dambeeyay Champions League ayuu dhaawac weyn soo gaaray isagoona farta ka jabay kulankan waa laga weynayaa oo kuma jiro liiska kooxda kubadda cagta Sky Blue Pep Guardiola iyo sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ku dagaalami doono ciyaar xiiso badan garoonka Anfield Road waxayse garoonkan uu yahay kan ugu taageeraha badan horyaalka Ingiriiska ayuu martigelin doonaa kulan xiiso badan waase kulan miisaan culus labada kooxood bay ku dagaalamayaan top score-ka ama hogaanka ugu sareeya horyaalka EPL-ka Liverpool miyay dabcan ka gudbi doontaa tijaabada adag ee kooxda City mise Sky Blue ayaa qaab forja ah mar kale ugu gudbi doonta kooxda uu hogaamiyo Pep kooxda uu hogaamiyo macalin Klopp oo kooxda kubadda cagta Liverpool daawada adigu saadaal ciyaarta meeqii ku dhamaan kartaa